Waday bilbilaa abaneysaayo waday bilbilaa abaneysaayo wadibey kabalaa ardoontaay markay meel dhaxmarasana oo intii adigu soo gashay bahashi waxa weey aad kirkiisin maartay waxaad dhiyay waxa kamid ah dul baad u tahay sharaf dul baad u tahay nabad ratiya aqoon bale tabciyeed ku siiyaan dumarkaba ku dhaafto waxa tahay darmaan yahay ciido ay si daru caafimaad roob dagal koobar waaqo loo dalxiis tagaa tahay midii ku taawada kama dhahayeen eegmada doog iyo naqlaatay daq soo baxayeen miyiga inta joogtay dabcan gobolkaasna markaad sheegtay dadku aad waxay u yaqaanaan dhaantadii iyo ciyaar dhaqameedkii oo hadda casrigan laba jaan qaatay wali adigu ciyaar ma tunto hameen inta caweys bidiya ciyaar ma tunto dareen caashiqnimo gelin cudur daalay maan qabo culays aan dareemiyo cadibaad ma aan arag cabashana warkeeda alle heer ciisada lana waxma iima celiyo waan farac ciyaaraa waxaan simhoosho caadilay kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha yaqaanaha meel loo dunida afeeda ka jirto kusoo dhawaada Mansur Media waana Abdul Yusuf barnaamijka galabtayto waa barnaamijkeeni waaye aragon alaaba ku soo qaadan jirnaa ama ku casumi jirnay ashqaasta bulshada dhexdeeda caanka ka ah ama haldoorka ka ah galabta waxa barnaamijka gala qayb qaadan doona abwaan halabuur waliba suugaanyahan waa nin ma abwaan khiyaar kusoo dhawaada Mansur Media Abdul Wahab baan ku salaamayaa waan dhawahay bahda Mansur Media aad baan u salaamayaa asxaabta meesha ku walaalownay laakiin waxyaalo badan baa soo dardartay abwaan meeyay waan ka dhuuntaay ogaaga waxa weeye marka yar baashay ugu adkaatay maar waan dadka xogaa iska celiyaa afriida ana qana baashay afriida liisi waa gor baadiya aan joogno ana baadiya ka imaaday marka waan dhawahay walaal aad baan maasantay waan kaaga mahadcelinayaa waan khiyaar markale inaan ku kulanay platformka iyo social media-ha waliba galabtayto anaga iyo bahdani Mansur aan waraysiga nagala qayb qaadatay abwan magacyo badanta khiyaar halabuur shiraabo kuwa kale oo hada sheegayn way badnaayeen hiil kugu wanqalay markii aad dhalatay niyo marka adduunka inta isku joogto waliba dhalinyaro aad tahay meel badan aad ka soo xabdiriday waska magac badnaanaysa laakiin sida caadiga laga garan karaano magacay waa Abdul Khiyaar Abdul Khiyaar magaca Khiyaar baan hadda naaneys ahaan social media ama naaneys ahaan garas ay ugu qoran waxaan u qaatana aabahay weeye oo meel fog igaba jiro magacaas xoogaa khiyaarnimo dadku khiyaar baa tahay bay ugu dhahaan magacaas aan u qaatay marka magaca caadi laakiin waa Abdul waxaad ka mid ahay dadkii bulshada dhexdeeda suugaanta caanka ku lahaa bal barnaamijkeena wax badan waxaan kula fakuri doonaa suugaanta iyo adiga xilliga aad ku soo biirtay laakiin in kooban bal waxaad gadaal noogu celisaa khiyaar xageeb ku dhashay ku soo barbaaray waqtigiisii aad baad u maasantahay abwaan anu nin taariikh leh ma ihi dadka taariikhda leh wax bartay baa moogtahay baa meelaha soo marnay anigu waxaa ku dhashay gobolka Qorraxay gaar ahaan degmada Shilaabo meel baadiyeeda u dhow oo dhaho meel yar barweer dhahay Shilaabo meel u dhaxayso baadiye aan ku dhashay anigu ayadaan ku soo barbaaray oo waxa waaye garanasay anigu nirmiyana inta aan magaalo soo galayna magaalo waxay ugu horeysay Shilaabo ka bacdina waxaan galay Soomaaliya gaar ahaan Galkayo dhowr toon si u dambeeyay hadda Yarmudug baan ahaa haddana Nairobi baan kula joogaa niyo qatarata dad Shilaabo ka tagtay Yarmudug baan Yarmudug baa hadda intii ugu badan waqti ku qaatay wax ku bartay aan joogi jiray marka Yarmudug dadka na daawanaya waxaan u sheegnay in barnaamij suugaaneed yahay waraysiyada kale oo ka duwan yahay miyiga inta joogtay dabcan gobolkaasna markaad sheegtay dadku aad waxay u yaqaanaan dhaantadii iyo ciyaar dhaqameedkii oo hadda casrigan laba jaan qaatay wali adigu ciyaar ma tunto hameen inta caweys bidiya ciyaar ma tunto niyo meel lagu tumahay ma tagtay waana to meel u tumayna waan tagay anigu marka horta waan yaraa oo baadiya markaas u soo kacay xuur ahaa oo maartay aroosyada iyo meelaha dhaantooyinka lagu tumayo iyo gaafafka waan daba istaagi jiray anoo daba istaagan wali ka gudbin lagu xeerbe ka leeyihiin baan magaalo gala magaalo markaan galo magaalo in aan soo joogo muddo ah baan miyi ku noqdo wali wixii xeesanay markaan nin weyn noqdo xogaa rag markaas ka dhicin kara waagaas marka aroos tagay waagaas dhaanto tumay aad oo garanaysaa oo firfircoon rag meelaha sarsare ka galay miyi laakiin wax badan baan ka garanayaa baadii iyo waxa way miyigi iyo dhaantooyinkii iyo gaafafkii wixiiba
aniga yaa saaxiibada dad erayo ka mid ah xasuusida kuwii la oran jiray markay goobahaas oo kale la isugu yimaado niyahow horta gaaf marka la tumayo wiilashii gabdhuhu soo fadhiyaan waxa laga yaabaa lahjadu inay kala duwanaadaan laakiin anaga meeshaada gaaf ama aroos labada mid baa laga dhahaa gaafku waa midka arooska hameenka ugu dambeeyaba lagu qatimo xoolaha lagu qale la isugu yimaado gabadhii wiilku markay isguursadaan midka lagu qatimo ee macnaha dabaaldega camalka ee intii la rabaa la wada xilli ugu aan malaha arooska ugu weyn ee dhalinyartu isku imaatay oo ugu macquulsan weyn waxa laga qaadaa marka suugaan anigu hadda magac loo aqaan mar laakiin kulli anigu marka la qaado watch and date wiilasha mar qaadayaan gabdhuhuna mar oo sida suugaanta caadiga ah mar la isku amaanayo oo mar la isku baanayo oo mar la isku gareefayo ama la isku garanaysa la isku maaqayo marka waxa ka garanaya tusaale ahaan oo kale marka bilaabaysid waxa kamid ah mareedi Oday bilbila abaneysaayo Oday bilbila abaneysaayo Odibey kabla aruntoontaay markay meel dhaxmarasana oo intii adigu soo gashay bahashi waxa weeye aad kala kicisid maarta waxa dhiyay waxa kamid ah oo markaan gaalawa allawada gaarano oo markaan gaalawa allawada gaarano oo gareer baakaye irigoonyaay oo xabeebsanahay inay ugu qaatay cajiib erayaad macaan iyo waliba dhaqan iyo waqtigeedii ka turjumayay halka markaa joogtay halabuur ma ahayd adiga miyaa suugaanta culinayay oo erayada ama meesha aan lagu tumahayo ama sida suugaantan kale gola ka fulka halka baa ku tirin jirtay mise magaaladii bay iyo weynaantii bay isla bilowday suugaan ma niyo anigu suugaanta kaba soo gaar horta suugaanta ma ogtahay waxa weeye anigu suugaanta aabahana ma gabi jirin awgeena ma gabi jirin adeerkay baa waxa lagu sheegay wax yar oo iska afaray ah ana laftirkaygu ma badniyo wax saas u siban maaha laakiin waan jeclaa okay oo baash watii la oran jeeday ama waa hiddo ama waa hibo aniga hibay ku noqon aniga hidana ma aha hibana ma aha waa xoogsi meel xayga soo gashay waan jeclaa waan dhageysan jiray hatta miig marka joogo waxaan maqli jiray bahal yar oo la cuno oo magaciisa hadda iga maqan yahay dudumaha fulo oo gugulo oo halkan ku dheer ku leh baa la cuno hadaad cuntid waad gabi ana wixii nid iga jiro gabiga iska jecel waa sigatayna ina cunaa man ku sigtayba mise chiefkan ku cunay ma aqaanba maalinta dambe waxa isku dayay marka hadda dhow anigu hal abuurka inaan wax isku dayay waxaan iga caawiyay waaba la baran anigu hadda waxaan aaminsanahay in gabyaanimada la baran karo wax la baran karo ay tahay awal intaan dheeraan horta maansa kamid ah maansooyinkan marka ugu horeysa bal wax nagala wadaag niyaho waxa waaye horta barnaamijkan caawa kids baa iga dhigtay abwan aniga maansooyinkii wax ugu jecelahay maansadii aan ku bilaabo tii aan seedaba waxa aan qorintaan ku bilaabay aan ku dhameeyay oo jiifta ama maansa taasaan ugu jeclaa waa gartay taasna waxay ka hadlaysay oo ku imaatay gabdhaha Soomaaliyeed inta badan social media dadka daawadaan kamid ah marka in badan waxaan arkay gabdhaha oo dhibaataysan oo cabanaya waxaan waayay Facebook oo aad u isticmaashay waxaan waayay nin cabanaya iyo nin la dilay iyo nin sun cabay iyo nin video laga wada la caabanay waan waay sababta gabdhaha markasta ay u dhibaataysan baa raadiyo laba qodob ay soo baxday waxay soo baxday qodobka koowaad gabdhuhu inay hilib bisliyiin oo baa magaranaysaa hadii Ilaahay ku soo geliyaa wax kasta oo u baahato nin raga sheekh iyo shariifba uu ka faa'iideysanayo jirkeeda iyo uu ka helo oo diininin hilib bisliyiin markasta ay dhibaato la diris noqonayaan baa soo baxday qodobka labaad waxay soo baxday inay gabadhu ay sadruufta u adkeysan karsi rag ugu adkeysanayaan hadda magaalada anigu joogaa hadda shaqo aan noqdo adaan kula saxan baan kula ridii mid kale aan kula ridii waa iska caadi laakiin gabadhu sidaa ma ahaan karto hadday ahaatana qorsheey gabadhnimada loogu talagalay ka baxaysaa oo gabadhu ma ahaan karto sidaas marka asturnaantii iyo gabadhnimadii iyo sidaan naqaanay bay ka baxaysaa marka gabadhu shoobin la'aan iyo khumkhum la'aan iyo kawarqab la'aan iyo shaqo la'aan magaalada ma joogi karto sida caadiga labada qodob baa marka ay soo baxay gabdhaha haystaan halkaas ka tiri haye dhibaatada gabdhaha markaas ka tiri marka gabdhaha meelna waa amaanaya oo waxaan u sheegayaa sharaftooda meelna waan ku canaananayaa waxaan leeyahay ka fogaada waxaan maasada marka aad bay u dheer tahay mana dhaweyn markaan tiriyay intii aan ka gaaro gabdhuhu maanta garsoore fiican bay heleen
loo garqaadahay war xagga gabdhahan aad baan ugu dheeraya war waa khatar ninku mawaalaya gabdha la'aanta laga noolaan waay maasada waxaa la dhahaa kii dollar haystaba isdinac uga gal kii dollar haystaba isdinac uga gal naftaada xakameed aan isla kulay ninkan ku naxariisan maayo balabwan ina maqashi bal maasada aad sheegto kii dollar haystaba waxay ku bilaabanaysaa kii dollar haystaba isdinac uga gal dunya raadi hays oran dhaqashada naftaada iyo duruufaha adduunkuna dusha kama saarnee waa dunia dhammaanteed deganay walaalay waa gabar kasta oo Soomaaliyeed waxa u soo qaatay magaca degan inay ka simi karaan ma aha mid markaa gooniyahay ma aha mid gooniyahay waxaan wado deganay walaalay waan ku danqanayaa waan kula dardaarmay waxaan kaaga digayaa dunyadu ma waartay mujtamac ku qaadina dabka shidan ka joogso diintii macaanid iyo dhaqankeena duuga dusha haga toban daayin baa ku umadiic ka ilaasho sharaf iyo dambi iyo tun xariir ku lahay taawashada indhaha iyo deemada lagu canto waa lagu doogsaday isna waxaan ku sii daray waa dunia haleysan oo dameerkii dhamaaday waxa dun iyo dhaqashii rag u darajo leeyahay damac waa ka sameeyaa waxaad ogtahay in kaste xataa hadduu darbi jiif yahay iyo inagu inaan isku dabcano inaan rag ah kor uun damac uu ka sameeyaa wax kala duwayo isku diidayaa jira tabci iyo garashiya dadnimada ha noqotee adiguna digtoonow asdulaynin weliga anna aan dawoobe sharaftaan ku duulee ku dagaalamaa teetay ayaan ku waray duni baad u tahay sharaf duul baad u tahay nabad ratiya aqoon bale tabciyeeba ku siiyaan dumarkaba ku dhaafto waxa tahay darmaan yahay dabiicido da'aysiya daru caafimaad iyo roob dagalkoo barwaaqo loo dalxiis tagaa tahay midhihii ku taawada kama dahayeen eegmada doog iyo naqlaatay daq soo baxayeen damiirkaa wax jiitee ruux dumani kumuu garan inaad tahay hormuud dumar tarsiyada qur-aanka iyo ducan ku akrinaya dadaal gaari doontid haddayicii naftaada dadaal gaari doontid dadaal gaari doontid ragga diirka kale iyo dubka waa ka sameeyaa hawdayma la'aan ayuus baa ka buuxay hanka yuus kaa dil danaystaa kulooday dabaaligu iskugu dil dhegta way daaweyntii magacaaga yoo dil diintaa ku celisay kii kuu darnaan jiray dinaaga ku ogow dabin baa laguu dhigay waxaad ogtahay gabdhaha inta badan in hadhow intay maaragtay lala sheekaysto ama rag halkaa rag badan baad waxaad istiri buuggoodii la buud baan kula tumanayaaba si caadiya waxaga maansadaasi kii dollar haystaba waxay ka turjumaysay dee dumarka iyo waxyaalihii ay ka bilaabay adiga ama miyi joog ama magaalo joogo horta bahalka la yiraahdo jacaylka iyo abwaan akhyaarsiga isku yihiin jacaylka waa isku fiicanna jacaylka laftirkiisa isku fiicanna haye waxaan kugu darayaa anigu gobolkan ka imaado aan ku dhashay aan ku barbaaran iyo gobolka hadda deegaanka yahay aan ku soo weynaaday labadaas marka la isku daraba haddii jacayl laga maqlo waaba la dilayaaba waa maxaa dhacay labadooda midkoodna labada gobol waxaa lagu naanaysaa inay jacaylka isku fiicneen dadka ka soo jeeda ama ku dhashay ama ku barbaaran jacaylka heshiis la ahayn oo hadaladoodu ay jacayl iyo waxa weeye ay noloshooduba ka mid ahayn niyo qolyahaas anoo cabqarina balse ku wada dhaqmaan isu qabaan oo wada nool yihiin waa isfahan nolosha inay isku fahmaan muhiima haddaba way sidee loo haasaa waa kaftan ahaan markii loo fiiriyo waxaa loo haasaawi gabadhiina meesha ku dhaltay baadi ninkiina baadiba ku dhashay waa isluuqad fahmi marka waan ku rabaa ma ku rabtaa waxa laama anagu isticmaalno mirig mama naqaanaba waa ku doonaya may doonaysaa bas xaggaan soo maray iyo halkaan soo maray iyo adeer waxaas ma jiraan anaga saasaan nahay hadduu ilaahay kuu soo geliyaa intaasaa marka isku fahnaa bal maanso ka mid ah jacaylkii adiga kugu darnaa ama sabab qiso jacayl adiga kugu dhacday keentay nagala wadaag niyo jacaylku waxa weeye maansooyin badan aan ka sameeyey korka wadahay laakiin mid baan soo qabanay kolba intaan ka gaadho sababteedii baan waxay ku horumari marka intaan jacaylka aaminay waag hor ma aaminsanin mogta hadda dhow weeye ma fogaba oo deegaanka ka soo tagtay wax badan ay ii baxeen intaan jacaylka aaminay waxaa dhacday meel aan ka shaqayn jiray baa galabada ka mid ah baa kastamay gu imaada macmiil gabdho saddex ay imaadeen marka gabdho saddex waan soo dhaweeyey si fiican baan u soo dhaweeyey waxa waa dulaa kuu soo geliyahay garanaysaayay waan wada hadalnay oo waan sheekaysanay oo kastan bay noqdeen sheekaan dhex martay ganacsi markaa ganacsi maalinka u horreysay
waxa way gabdhaha aan soo dhaweeyay ganacsiguna dhex maray gabar ka mid ah si gooni ah sheekada isku kaana baxday waa halkii shaqada la joogay baa sheekada waa halkii shaqada la joogayba gaarna oo baan bixin oo shaqo gaar ma ah laakiin dadkii baan yar iska dhex dareena waa iska dhex dareena waliba aniga dhankayga dii ayaa dhankayda ma garanayeen kulli way jiris muuj adu waan dareema oo yar si gooni ah gabadha u dareema hada soo noqnoqotay meesh custom bay iga noqotay heer waxaan gaaray gabadhii jacayl ama dareen aan markaas anigu waxaan ku qiyaas aan garin ugu dhac aniguna horaan ku sheegay in heer mudugana gabadhiina gabar ma ahayn normal waxaan ka wadaa gabar wadankii ku dhalatay ama wadanka joogto ma ahayn gabadhu xagga sare ka timid dibada ka timid jacayl dibada ka yimid ay ugu dhacdo waxay waan u sheegan lahaa sidanada heer mudugan dhila ma ku rabaa waa ay rabtaaye systemka inaan la mari karin baan fahansana oo waxa macquul ah saana gabadhan ay hawlo kala rabto oo arrin adag baa meesha ka soo arrin adag baa ka soo sokamartay war wax baa ku dhacay ka soo sokamartay inaan nin weyn baan yar waan sadkeyntiin ay ugu jirtaa qorshuun inuu macquul ah waan garanayaa waxna waa ay heleen waxa weeye gabadhii dareen baan u qaaday waxa ku dhacay marka maasan sameeyay waliba ayada dhaxdeeda meelaha markaan dul istaan sheegi doonaa aan xataa ka qarinaya nafteeda inaan rabin inaan jacayb ugu dhicin wax kale hayaan baa aniga baa been isu sheegay adiga baa naftaada been sheegay bal waa aniga daawadayaasha man sida ila la wadaag ma sax ka bilaabanaysa marka gabadha meeshaan isku aragnay xilliga aan saaranay isaan isku baran asa waxa kamid gabadha Aisha lahayd aka baan ka salaamaya haday garataba waa salaamayna anaga dhan baa salaamay waxay leedahay maansada la curiyo cabiraada fakarkooda wuxuu caadil keenaa markay curato laabto caanada ay keentay caawna cindiga lolay waxbay laabto cugatay cashirkeeda iga hoo dareen caashiq ma gelin cudur daalay maan qabo culays aan dareemiyo cadibaad ma aan arag cabashana warkeeda alle heer ciisada lana wax ma iima celiyo waan farac ciyaaraa waxaan simahosho caadilay maqribka cirliil iyo xilli aan cadceed jirin fiidkiina caga dhigan ila lowga ay tahay ishu caadi wuxuu arag marka Aisha ay timid meel lagu caweeyo lagu wada casheeyo dhalintuna ku caan tahay cabirkaan ka qaatayna aqliga kama goyn Aisha wanaageed qof cisiisan weeyaan doon dhalad weeyaan urata baqaado la casuumo weeyaan caleento baxaysi dog cagaar weeyaan caraf udug la weeyaan qof aan cara lahayn oo iscaburnin weeyaan agahay ku socotay tilaabadan cajiibka casrigan lagu arag dumar caan kale waxay caarad dheertahay milyan caynadeeda cajiib wadaas marka waxa tiri gabdhihii oo dhan bayba ka duulay sunan dhidii mar ma jacaylkii waa ku badan walagu gala jacaylka asaga ma lagaaga garaabo ma sheegato naf ma isgelisa maya ilaa hadda haysataa ilaa hadda gabadhii meel xataa ku noosha ma aqaan si waagi ay ga tagtay ilaa haddana wuu hayaa ka gudbisa fariinta xataa gabadha arki la waa u sheegan lahaa waa dirto hal qabowe ayadii dhan ma malahayn way hagaag barnaamijka waxaa galabta qaybiga la ahaa abwaan akhyaar oo in badan nooga soo sheekay abwaana markaad isbarbar dhigtid haasaawaha magaalada maanta joogtay iyo haasawihii miyigood ka sheekayso dee la cayaar gudi jiray war wax kooban farqiga u dhaxeeya maxay ku kala duwan niyo wax badan ay kala duwan yihiin maxaa la dhihi jiray waxay ku kala duwan yihiin sifaha loo marayo iyo sifaha la isku fahmayo baadiyaha markii la joogo waqtina ma qaadanaynin waana la isfahmayey tolmad baa la isku dhalay waana isku dhamaysan xataa la islaba guursan jiray kanna 5 sano intii la wada socdo baan la isfahmaynin ba 5 sano intii la wada socdo marka farqa aad u waxa ku xigay walina waxaan ku soo koobi karaa anigu baadi waaga lagu nooy baadina kala duwan dadkuna uu kala duwan yahay hadduu Ilaahay ku soo ogol yahay fahankii waaga hore iyo dantii iyo hadda ma jirto marka saas u kala duwan yahay farqigaas keenay waa hagaag waxa galabta barnaamijka qaybiga la ahaa oo runtii aan meesha noogu soo gudbiyay suugaan aad u cajiib ah abwaan akhyaar oo nin suugaan fara badan leh bulshada u soo gudbiyay barnaamijyo fara badan abwaan intii iyo gabagabadii saaxiibada
maxaad uga tegaysaa saaxiibada waxaan uga tegayaa aad baan u salaamayaa waxaan leeyahay dee waxaan ogahay waxa weeye shirkaddu inay cusub tahay miidiyahana waxa weeye aad u haysaan waxa weeye ilaahay kuu soo ogol yahay waxyaalihii muhiimka ahaa inta badanna bulshadeenna waxaan horta dad aad magaranaysaa hadday usoo jeestaan magaranaysaa dadka u dhiirigeliyo waay laakiin inta badan waxaa xoogaa gaab naga haya oo aad uusan nooga saaren waxa weeye waxa bulshada waxtarka u leh marka waxaan ku dhiirigelinayaa in waxa weeye beejkan kor loo qaado waxa weeye ilaahay kuu soo ogol yahayna laga dhigo magaranaysaa meel ay dadku ku wada hirtaan oo bulshada u dhaxaysa oo wax quman oo waxa weeye suugaantii iyo hiddihii iyo dhaqankiina iyo wixii bulshadana waxtarka u lahaana aan kusoo gudbin doono marka waxaan leenahay horeen noo qaada aad baan u mahadsantihi aad baad u mahadsantihiin dee wixii aan idin oran lahaaba laydin yiri halkaa waxaa inoogu eeg barnaamijkeennii waayo arag oo ku wareysanaynay abwaan akhyaar oo sugaan aad macan iyo qiimo badanna inoogu soo gudbiyey intaan kan mid lamida ku kulmi doono waa aniga oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo